magaalada muqdisho soo dhaweyn loogu sameeyay laacibkii weynaa cabdi axmed sheekh cabdi basket oo hore ugu soo ciyaaray kooxo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen hajes sitt banaadir telkom iyo kooxo kala duwan oo dhowr ah sidoo kale waxa uu soo matalay xulka qaranka soomaaliya soo dhaweyntiisa waxaa ka soo qayb galay haliyeeyay ay garoon soo wada galeen mas-uuliyiin xilal kala duwan soo qabtay iyo maamulada kooxaha horyaalka soomaaliya qaar ka mid ah saaxiibada ee waqti garoon soo wada galeen ayaa ka hadlay sida uu arkaan inuu dib ugu soo laabto magaalada muqdisho oo kubaddiisa lagu xasuusto walaalkeen maaragtay inuu qaali ah oo noo yimid nin la yiraahdo axmed sheekh oo ku magacdheer cabdi basket oo noo haajira maaragtay laacibkeenii dhexda laacibkeenii afka horo ayaan maanta waxaa loo suubiyay xaflad aada u qiimo badan intaas ayaan maaragtay ugu nimid adinkoon mahadsan iyo maanta meeshan waxaan isugu nimid soo dhaweyntii cabdi axmed sheekh cabdi basket oo ah ciyaartooy weyn waana soo dhaweyneynaa maadaama ay fadhiyaan iyo ciyaartooy badan lajano badan iyo dad badan oo madax ah waxaan soo dhaweyneynaa maanta cabdi axmed sheekh cabdi basket waxaan ku leeyahay cabdi ku soo dhawaa waddankaagii hooyo cabdi axmed sheekh walaalkeen oo waddanka dib ugu soo laagtay maxaan leenahay cabdi waddankaada kusoo dhawow welcome waan ku leenahay mar walbana waa ku baahnay inaad noo imaatid marka waxaan leenahay inaad kusoo dhawaatid mar walbo waa kugu faraxsannahay maxaan leenahay ilaahay maxaan ka baryaynaa insha allah sanadkan sanadkiisana inaan saan ilaahay nabad nagu gaarsiiyo barwaaqi bashbash ilaah nagu gaarsiiyo maanta waxaan noo yimid saaxiib qaaliya walaal qaaliya waqti badan ismoogeen cabdi axmed sheekh cabdi basket waa kusoo dhaw cabdi kusoo dhawow dalkaada hooyo waa ku faraxsannahay maanta inaan ku wada kulanno magaalada muqdisho annagu waqti badan aan soo wada qaan muddo 30 sano aan kubad wada cayaaraynay yaraanteen ilaa hadda aan ka wada duqownay marka hambalyo cabdi welcome dalka kusoo dhawow markii taas laga soo gudbo cabdi wuxuu ii ahaa aniga tusaale wuxuu ahaa dadkii garoomada igu soo dhaweeyey 96-kii horyaalkii ugu horreeyay markaa ciyaarayay waxay ii tahay taariikh dadka aan iloobaynin oo runtii igu dhiirigeliyay inaan kubadda cagta sii ciyaaro meel wanaagsan ka gaaro asagoo laacib qaran ah nin wanaagsan ah dalka aada looga ixtiraamayo markaas inuu garab isiiyo oo igu soo dhaweeyey marka qadadan ka sokow soo dhaweyntiisa ani farxad kaloo gaaray ii tahay dadkii aan waqtiga garoonka soo wada qaadanay wuu ka mid yahay marka waxaan leeyahay lajan cabdi kusoo dhawow ammaantaada iyo taariikhdaadana inta kuma soo koobi karno waxaan ku leenahay dalkaadi waaye runtii cabdi basket aniga wuxuu ahaa saaxiibkayga iigu dhow waqti badanna isla soo qaadanay hadday noqon lahayd gobolka banaadir hadday noqon lahayd kooxdii s t s hadday noqon lahayd muxuu ahaa national teamka hadday noqon lahayd morris qaasatanna si gooni oo isugu dhoweyn laba nin oo waxa xataa isku cag ah oo kubadaha kala qaadan jiray kabaha runtii cabdi wuxuu iiga mid yahay sida walaalkay oo kale aadaan ugu faraxsanahay inuu maanta maaragtay mar kale dalkiisa ugu soo noqdo runtiina aadaan usoo dhaweynaynaa weli cabdi hal qada iyo laba qada iyo saddex qada wuu ka badan yahay waana nin lajan ah oo lagu daydo wuxuuna ahaa ciyaartoy aada u fiican oo fanni ah runtiina experiencena waddanka ku leh marka cabdi soo dhawo aan ku leenahay farxad ee noo tahay inaan walaalkeen cabdi axmed sheekh inta kusoo dhaweyn cabdi basket waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii magaaladaadii dadkaagii mar hore kugu dambeysay bahdaada sportiga insha allah waan rajeynaa maalmaha aad joogi doonto inaad waqti qurxan badan ku qaadan doontid magaalada waxaan kaloo rajeynaa insha allah hadwilaa inaad waayo badan dib usoo xasuusan doontid iyo waqti hore kugu dambeysay dalka iyo sportiga dalkaba insha allah cabdi axmed sheekh cabdi basket siday rag hore u sheegeen cabdi waa nin ugu weyn waa nin ku dayasho mudan waa nin wax badan kubaddayda iga soo caawinaa heerka oo kubadda sportigan ka gaaray marka farxad bay ii tahay maanta anaa kasoo qayb galo ee qadadan sharafta leh waxaan aada iyo aada ugu mahadinaa dad ka soo shaqeeyey qadadan oo iskun yeeray ayagana mahadnad gooni aan u diraa haddana wuxuu ka mid yahay cayaartooydii soomaaliyeed ee waddankan kooxaha dhan soo maray qaranka soomaalida usoo dheelay marka xushmad iyo ixtiraam aada u weyn nagu leeyahay marka kuma koobna intaan keliya sida cabdi macalin cabdijoon oo ballan qaada waxaan jecelnaa in cayaaro la qabto garoomada lagu qabto tartamo la abaabulo maantay garbihiisa waxaa buuxo raggii oo garoonka la geli jiray maanta labada nin oo hadda markii la yidhaahdo sportiga dadka noogu horreeyay markii garoonka la yidhaahdo marka ragga qaar laga reebo sheekunaayo waxaa noo jooga cabdi basket inta kalena waa raggii kusoo xigay jiilalka kusoo xiga waaye marka waxaan leenahay cabdi soo dhawow waxaan iyo intaan iyo in ka badanaa mudan tahay ugu dambeyn cabdi basket ayaa ka hadlay farxadda uu la qaadanayo saaxiibba muddo ugu dambeysay inay wada kulmaan waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhaweynta ay sameyseen maanta dhammaan maamulka macalimiinta iyo cayaartooyda hore oon waqtiga isla soo qaadanay waxaan idinkaga mahadcelinaa waqtigiina qaaliga ah iyo soo dhaweynta diirana siiseen
gaar ahaan waxaan mahad gaar ah u celinayaa gudoomiye Abuukar oo soo qaban qaabiyay kulankan maanta. waxaan ilaahay waa maasantii walaalayaal waa idinka qabaa soo dhoweyntiin.